بسم الله الرحمن الرحيم. sida aad la wada socotaan toddobaadkan waxay ahayd wuxuu ahaa toddobaadkii dhulka Soomaaliyeed maaragtay uu xoroobay bishan July caawkooda ah iyo bishii hadda aynu soo dhaafnay June laga soo bilaabo 26keedii oo ay goboladii waqooyi ka qaatay madaxbannaanidoodii dalka Ingiriiska sidoo kalena habeenkii ku xigay 27ka sanadkii 1977 jamhuuriyadda Djibouti ayaa iyaduna sidoo kale madaxbannaanideeda ka qaadatay dalka Faransiiska 1 July oo caawa ku beegana waxay ahayd habeenkii xornimada ama madaxbannaanida ka qaatay koonfurta Soomaaliya gobolkii koonfurta Soomaaliya uu ka qaatay dalka Talyaaniga isla markaasna ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta waddanka Soomaaliya toddobaadkaas marka in badan baa laga hadlay oo ilaa iyo hadda way socdaan munaasabadihii loogu dabaaldegayay iyo ka waranka taariikhdiisa taariikhda Soomaaliyana inta badan dad badan oo kamid ah dadka Soomaalida way ku wada dheregsan yihiin sababtoo ah sanad walba ama sanad kasta ayaa la sheegaa oo laga sheekeeyaa marka waqtigan kala soo gaaro marka waxaan filayaa wax badan in aysan ku seeganayn laakiin dulmar yar ayaan sameynayaa markii gumaysigii reer Yurub ay dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika ay ka digan tahay u qaybiyeen 5 qaybood waxaa bilowday halgan runtii dadka Soomaaliyeed guud ahaantood ay isku dayeen in ay gobonimadoodii kala soo laabtaan dadkii shisheeyaha ahaa ee reer Yurub ee duulaanka ugu yimid rabayna in ay maaragtay isticmaalsadaan ujeedada dadka Soomaaliyeed waxay ahayd 2 qodob ay ku fadhiyeen qodobka koowaad in iska dulqaadaan oo ay noqdaan dad iyagu xor ah oo ismaamula qodobka labaadna wuxuu ahaa in ay midoobaan oo shantii loo qaybiyey ay maaragtay qaybsanaanta ay ka baxaan oo hal dal oo leh calan iyo xad la yaqaan iyo dowlad rasmi ah leh ayay ujeedadooda ahayd taas ay u halgameen wax waqtigu soo jiitamana waxaa la soo gaaray sanadkii 1900 waa iska soo gagaabsanaya maadaama horeyna aan uga hadalnay taariikhda qaybo ka mid ah intaasna idaacadaha iyo telefishinada iyo toddobaadkan oo dhan aad looga hadlayay marka ma rabo wax badan oo aad garanaysaan inaan kusoo celceliyo wax waqtigu soo socdaba waxaa la soo gaaray sanadkii 1949kii markaas ayaa waddanka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta Soomaaliya qaybtii Talyaanigu gumaysanayay waxaa loo oggolaaday in 10 sano oo xornimo gaarsiin ah ama madaxbannaani in la gaarsiiyo in laga sameeyo waddanka Soomaaliya in la gaarsiiyo waddanka Soomaaliya gaar ahaan qaybtii koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray qaramada midoobay oo arrintaasi daadaheynaysayna waxa ay u xil saartay 4 waddan oo kala ahaa Talyaaniga Masar Philippines iyo Colombia 4 qaaradood bay kala socdeen Talyaaniga ayaa markaasi 10 sano xornimada u gaarsiiyo ama madaxbannaanida u gaarsiiyo koonfurta Soomaaliya waddankii loo dhiibay 3 waddan oo kale oo qaramada midoobay ka socdayna waxay ahaayeen korjoogteen iyo inay la socdaan xaaladda 10 sano waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed loogu gogol xaaro sidii ay dowlad u noqon lahaayeen marka doorashooyin hadba heer soo mariyay baa dhacay oo dhowr jeer dhacay waxaa ka mid ahay doorasho 54 dhacday oo golaha deegaanka loo sameeyey waxaa xigtay sanadkii 1956 oo la sameeyey dowlad
ismaamul hoosaad ah oo daakhili la oran jiray. dowladdaasi waxay ka koobnayd laba gole, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. marka golaha xukuumaddana waxaa hogaaminayay cabdullaahi ciise, golaha baarlamaankana waxaa hogaaminayay aadan cabdulle cismaan. sanadkii 1959kiina waxaa la qabtay doorasho markii ay ka dhimaneen sanad xilligii madax banaanida la siin lahaa. doorashadaasi waxaa ku guuleystay ururkii SYL oo koonfurta Soomaaliya ugu xooga badnaa. ururo kala jiray dabcan oo ka mid ahaa ururkii uu hogaamin jiray xaaji maxamed xuseen oo ka mid ahaa markii hore leegada ama SYL. ururadaasi marka ururkii SYL markii uu ku guuleystay doorashada 59kii waxaa xigtay markii lasoo gaaray 60kii oo 6 bilood laga soo hormariyay xilligii Soomaaliya koonfurteeda la siin lahaa madax banaanida. bishii July baan leeyahay 1deedii ayaana si buuxda habeenkaas loogu wareejiyay dalka Soomaaliya qaybtiisa koonfureed inuu noqdo dowlad madax bannaan oo iyadu ismaamusha. habeenkaas sidoo kale waxay ku beegnayd habeenkii ay midoobeen labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi. waqooyiga haddii aan xoga yar ku leexdo waxaa jiray ururo gobernador ahaa oo intii ingiriisku joogay gaar ahaan qaybihii dambe isticmaalka ingiriiska markii lasoo gaaray waxaa sameysmay ururo u halgamayay in ay waqooyiga Soomaaliya ka qaataan xornimadooda ama madax banaanidooda dalka ingiriiska oo markaa joogay. ururada waxaa ka mid ahaa ururkii SNL ayaa ka mid ahaa oo ahaa kii ugu weynaa ee ka jiray waqooyiga Soomaaliya. waxaa kaloo jiray ururkii la oran jiray USB. waxaa kaloo jiray urur asna la oran jiray NUF. saddexdaa urur ayaa ka sameysmay waqooyiga Soomaaliya markii lasoo gaaray sanadkii 1960kii bishii February ee 2 ayaa waxaa la sameeyay golaha baarlamaan oo waqooyiga loo sameeyay. golaha baarlamaanka waa loo tartamay, saddexdaa urur ayaa u tartamay. ururkii ugu weynaa ee SNL waxa uu helay 20 xubnood. ururkii xigay ee USB-na wuxuu helay 12 xubnood, halka xubinta kalena uu helay ururka NUF. sidaa daraaddeed 33 xubnood oo xildhibaano ah ayaa la sameeyey oo dowladda lagu aasaasay. sidoo kale waxaa la sameeyey golo xukuumadeed oo madax ka noqday maxamed xaaji ibraahim ciigaan. waxaa soo jirtay markaa 1958 ilaa 59kii ilaa 60kii bilowgiisii in ay soconaysay in maaragtay midnimadii la raadiyo. koonfurta iyadu diyaar bay u ahayd oo 10 sano oo waxay soo wadeen talyaanigu uu gaarsiinayay in ay madax banaani qaataan. waa la hubay iyagu 60kii inay qaadan doonaan, laakiin shaki wuxuu ku jiray gobolada kale sida xaalkooda noqon doono. waqooyigu marka wuxuu aada ugu dadaalayay 60ka inuu asna qaato madax banaani si isla waqtiga ay koonfurtu qaadanayso madax banaanida hal mar loo midoobo oo waddan loo wada samaysto, inta dhimanna markaa la wada raadiyo. sidaa daraaddeed 60kii bishii 2 markii baarlamaanka la sameeyey waxaa bilaabatay markaa in waqtigii dhimanaa dadaal xoog leh loo galo, taas oo ay soo gaartay 1dii July oo habeenkii calanka la saaray ah koonfurta Soomaaliya. waqooyiga Soomaaliyana waxaa calankiisa la saaray 26kii June sanadkii 1960kii. sidaa daraaddeed waxaa 5 maalmood horeysay waqooyiga, 5 maalmood kadibna waxaa xornimadii qaadatay koonfurta.
isla markaasna waxaa midoobay oo jamhuuriyaddii Soomaaliya lagu aas-aasay oo lagu yeeleelay labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. sidaa daraaddeed halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay jamhuuriyaddii Soomaaliya. dowlad ayaa la sameeyey, waxaa madaxweyne ka noqday aadan cabdulle cismaan aadan cadde, waxaana uu ra-iisul wasaare u magacaabay cabdirashiid cali sharmaarke. cabdirashiid waxa uu soo dhisay dowladdiisii, baarlamaankii labada gobolna waa la isku daray, dastuurna waa loo sameeyey. sidaa daraaddeed dowladdii Soomaaliya halkaas ayaa lagu halka ayaa waxaa ka bilaabatay dowladnimadii ugu horreysay ee Soomaaliya. markaasna waxaa bilaabatay in la raadiyo oo loo halgamo sidii labada gobol ee midowday loogu soo dari lahaa saddexdii waaxyood ee ka maqnaa geyiga Soomaalida oo markaas ku kala jiray gacmaha Faransiiska, Ingiriiska oo markaa ku wareejiyeyba Ethiopia qaybta kalena u gogol xaariyey inuu ku wareejiyo waddanka Kenya oo xornimadiisa ay ka dambeysay tii Soomaalida 3 sano oo 63 qaadan doona. halkaan ka bilaabsaya midowgaas iyo dowladnimadaas bilaabatay oo Soomaalida u bilaabatay kadib waxaa soo wajahay runtii culeysyo aad u culus. waxaa ka mid ahaa maadaama dowladdu ay iska ahayd dowlad markaa dowladnimo bilaabatay Soomaalidu aysan aad ugu diyaarsanayn, walow ay labada dhinac ee markaa midoobay ay xagga khibradda ay ku kala horreeyeen oo qolada koonfurta 10 sano loogu soo gogol xaariyey inay dowlad noqdaan. haddana wuxuuba iska cusbaayeen, dhaqaale ma jirin, culeysyo badanna waa soo wajaheen. waxaa ka mid ahaa culeysyadaas raadintii gobolladii maqnaa oo 3 ahaa inay raadiyaan. waxaa kaloo iyadana culeys ahayd runtii maadaama labadii gobol ee midoobay ay kala gumaysanayeen ama ay kala hoos tagayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska, afka Soomaaligu ma uusan qorneen markaas oo far Soomaaliyeed oo qoran ma aysan jirin. waxa ay ku kala shaqayn jireen afafkii Talyaaniga oo dhinaca koonfurta ahaa iyo waqooyiga oo Ingiriiska ahaa. sidaa daraaddeed shuruucda iyo qaabka baarlamaanadu ay u kala shaqaynayeen ama xukuumadihii waqtiga yar jiray intii aan la qaadan madax banaanida jiray way kala duwanaayeen. marka in la iswaafajiyo oo maaragtay jamhuuriyaddii midowday ee dowladnimada dhisatay ay hal sharci ku socdaan xoogaa waxaa ka qabsaday culays fara badan.
sida uu sheegay cabdirasaaq xaaji xuseen oo markii xornimada madax banaanida la qaatay ee la midoobeyna ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, mar dambana noqday ra-iisul wasaarihii dalka jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu caddeynayaa in arrintaasi ay aada u cuslay. Marka arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa culays ku ahaa. Waddanku dhaqaale ma jirin, dowladnimadu waa iska cusbay, bilow bay ku ahayd, shuruucda waa kala duwanaayeen mideyntoodii, ayagoo laftigooda iska jirtay dee tabasho iyo ay horeba ka bilaabatay 61 oo qoladii waqooyi ka timid ay bilaabeen inay yiraahdaan ma aanan jeclaysanin sidii dowladnimada Soomaaliya ay u bilaabatay. Marka waxaasoo dhan oo culeysana waa ay jireen, laakiin si kastaba ha ahaatee dad isjecel oo walaalo ah oo dowlad dhistay, isla markaana ay ka go-an tahay in ay raadiyaan goboladii iyo wacyiga ka maqnaa ee Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Dowladnimaduna waxaa iska soo dhuntisay, waxay soo gaartay 69kii oo 2 madaxweyne soo bedeleen. Markaa kadibna afgembigii ayaa dhacay kadib markii uu dhintay la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mid ka mid ah ilaaladiisa uu dilay. Ayaa intii qabanqaabadii aaskiisa iyo howlaha lagu jiray, dhinac kalena waxaa ka socday diyaargarow afgembi ay doonayeen ciidanku inay waddanka ay kula wareegaan. Halkaas ayaa afgembigii uu dhacay 21 Oktoobar sanadkii 1969. Markaa kadibna xukuumaddii kacaanka ayaa dhalatay oo soo gaartay ilaa 1991. Marka waxaa isweydiin mudan 60 sano kadib hadda xaalku xaggee joogaan. Waa la dabaaldegay, hadda waxaa la sameeyey dabaaldegyo waaweyn, waxaa lagu faraxsan yahay, waana sax. Waqtigii waanaa ee lasoo qaatay, habeenkaas dee dadkii joogay baa garan kara farxadda iyo reereynta iyo halka gaarsiisnaa. Dadkaas ayaa garan kara, laakiin annaguna taariikhdii nagu soo gaartay waxay ahayd wax runtii waqti dheer la sugayay. aad bay dadku ugu farxeen, habeenkaa lama seexan. damaashaadka iyo farxadda iyo reereynta iyo hadiyadaha la isweydaarsanayay iyo waxaan caadi ahayn ayay ahayd, laakiin waxaa dareemi kara dabcan qofkii joogay. Intaa kadib haatan oo 60 sano ay kasoo wareegtay markii la qaatay gobonimada, markii dowlad Soomaaliyeed la yagleelay, waxaa isweydiin mudan xaggee hadda la joogaa. Waxaa la joogaa in qayb ka mid ah dalkii markaa qaatay madax banaanida ay leeyihiin waxaan nahay dowlad gaara oo ka go'day dalkii Soomaaliya la oran jiray. Sidaa daraaddeed waxaan nahay dowlad, mana laga yaabo inaan dib isugu laaban. Inkastoo wada hadallo ay socdaan, haddana jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland waxa ay muddo hadda 29 sano ah ku dhawaaqaysay oo sheeganaysay inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo ka go'day. Welina laguma guuleysan in maaragtay la midoobo ama si toos ah loo kala tago, laguma guuleysan. Marka xaalku halkaasuu maraya. Waxaa kaloo iyadana jirta niman dhalinyaro oo hubka qaatay oo dagaalamaya oo dowladnimada Soomaaliya qaabkay u socoto ilaa iyo xilliga iyo maantaba qaabkay u socoto diidan, oo leh waxaan hadda lagu socdo oo dastuurkan lagu dhaqmayo iyo dowladnimada qaabkan u socoto oo dhanba u hagaalnimo leh oo saa ula dagaalamaya ayaa jooga oo gobolada
qaar ka mid ah jooga magaalooyin badan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee jooga. Marka runtii marka dib loo eego ama dib loo xusuusto waqtigaas wacnaa ee lasoo qaatay iyo haatan xaalku halka u marayo isma laha. Farqi weyn iyo kala duwanaansho weyn ayaa u dhexeeya. Sidoo kale inta hadda ku midaysan federaalka Soomaaliyana meesha ay kala marayaan iyo xaaladdu sidii ay tahay waad garan kartaan, oo taas cidna looga sheekeyn mayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon anoo soo gaaray gabagabadii, dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in aysan habeen iyo maalin, hal maalin iyo hal habeen ama toddobaad iyo dhowr maalmood aysan farxin oo midnimo iyo madax banaani waa hore la qaatay aysan ku reerayn intaa keliya, ee la rabo dhaqankooda inuu ka muuqdo wadaniyadda iyo midnimada iyo damaashaadka. waxaa la rabaa inay ka muuqato. Laakiin toddobaad baan wadaynaa intaa, wixii ka dambeeyana waxaynu baan walaaqanaynaa, dee wax iskeenaya ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay waqtigaas waa waqti wacan runtii oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, ku soo naaloodeen. Laakiin dadka maanta jooga ayaa waxaa laga rabaa in dowladnimadii waqtigaas lasoo qaatay, dhibkaas loo soo maray, culaysyadaas faraha badan la kasoo gudubtay, in maanta wadadii toosneed lagu hagaajiyo oo ummadda lagu ururiyo. Maanta waa laga cilmi iyo aqoon badan yahay xilligaas, maanta waa laga dhaqaale badan yahay xilligaas, maanta waa laga fursado iyo maaragtay isgaarsiin dhan kasta waa laga badan yahay xilligaas. runtii xilligaas wadanku aad buu, marka dee laga hadlayo wadooyin ma jirin fiican oo la maro, wadanku waa kala fogaa, diyaarado badan oo maaragtay isaga kala gooshaya dhulka ma aysan jirin. Isgaarsiintan maanta aynu haysano oo dadku iyaga oo aad u kala fog haddana ay ku wada sheekaysan karaan oo ku xiriiri karaan oo hawl ku wada qaban karaan ma aysan jirin. Wax badan oo waaga aan jirin baa maanta jira oo fursada ah. Marka kulli dadkii baa loo baahan yahay fursadaha ka faa'iidaysan lahaa, hogaankii ka faa'iideyn lahaa, ummaddan ururin lahaa, mideyn lahaa, waxa ay kala tabanayaan ka heshiisiin lahaa, oo dib u heshiisiin u samayn lahaa, wixii xuquuq ay ku kala maqan u kala qaadi lahaa. Intaasi waxa ay sugaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna inta xilka u qaaday ee u dhaaratay kitaabka gacanta u saartay, waqtiguna ku socdo. Runtii intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan, aniga ugu hambalyanaya toddobaadka gobonimada Soomaaliyeed. isku dubbaridka barnaamijkan waxaan kasoo qaatay laanta af Soomaaliga ee BBC-da, barnaamijkii qarnigii tegay iyo taariikhda Soomaaliya qayb baan kasoo qaatay. qaybo kalena waxaan kasoo qaatay buugaag dhowr ah oo uu ka mid yahay buugga la yiraahdo Cadowgeena waa Kuma, sidoo kale buugga la yiraahdo Halgankii Gumeysi Caabiga ee uu qoray Allah u naxariistee Daahir Cali Cismaan. guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee xornimada keenay intii dhimatay, waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannadii Firdawsayd ka waraabiyo, inta noolna uu xifdiyo oo inta xanuunsan caafiyo. guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna in waqtigoodii waana Ilaahay u soo celiyo iyo mid kasii wanaagsanba. dhibaatada iyo tafaraaruqa iyo kala tagga iyo colaadda iyo isdhibsiga iyo maaragtay iskaraahsiga
meelaha qaarkood ka jirana in ilaahay ka dhex saaro inta aynu kan mid lamid ku kulmi doono. waxaan kaga tegayaa anoo aan ka tegi doonin oon idin xasuusinayo barnaamijkan iyo kuwa kalaba inaad ka heli kartaan youtube-ka xarunta ogaal youtube-keeda ayaad ka heli doontaan. waxaan ku dhaafayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.